magaalada Buurame ee caasimadda gobolka Awdal ayaa waxa maanta laga fuliyay olole nadaafadeed oo heer qaran ah, kaas oo lagu nadiifinayay goobo kala duwan oo ku kala yaalla magaalada Buurame. Ololahani nadaafadda ayaa waxa ka qayb qaadanayay islamar ahaantaasna horkacayay duqa magaalada Buurame Saleebaan Xasan Xaddi iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal iyo dabcan shirkadaha ka shaqeeya dhinaca nadaafadda gobolka Awdal. Intii lagu guda jiray ololahani nadaafadda ayaa waxaa halkaasi warbaahinta kala hadlay maayarka magaalada Buurame iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal iyaga oona tafaasiil dheeraada ka bixiyey ulajeedada ay ololahani nadaafadda Buurame uga fuliyeen iyaga oona tilmaamay. Waa olole nadaafadeed oo heer qarana waxa weeye bulsho kasta ilaahay halkii u dhigay iyagaa maanta ku howlan inay nadiifiyaan oo ay ku noolaadaan goob nadiifa. Hawsha aan u soconnay waxa weeyaan farinta halkan dadka ugu dirayna maanta waad arkaysaan qashinku sidaa u baylaxsan yahay ee looga leexiyay goobihii loogu talagalay ee shirkadihii aanu qashinka u xil saarnayn lagu kantaroon lahaa. Nasiib darada dhacday waxa weeye bulshada ayaa qayb ka ah number one. Halka maanta waxaan farin uga dirayna cidda lagu arko qashin iyada oo ku shubaysa meel kale ganaax baa la saari doonaa ee shirkadaha la shaqeyn waaya. Runbaan idin sheeganaa wixii hore waxa weeyaan uuna soo dhaafay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta oo loo asteeyay inay noqoto maalinta ololaha nadaafadda gobolka Awdal dhammaan maanta waxaa looga xusay ama looga shaqeeyey si qurux badan. Runtii waxaan ku ammaanaynaa hay-adaha nadaafadda iyo shacabka dhammaantoodba inay u guteen waajibaadkooda si qurux badan, annaguna ku garab taagannahay runtii. Degmooyinka kalena saas baan ka rajaynayna insha allah, inkastoo xalay iyo shalayba ogeysiiska siinay. Joognaa waxa weyn wasaaradda waxbarashada ee sayniska ee gobolka Awdal. Waxaanu maanta ka qayb qaadanaynay maalinta nadaafadda loo asteeyey ee dalka oo dhan. Waxaan aad uga mahad celinaa dhammaan haweenka shaqaalaha ah ee wasaaradda waxbarashada ee heer gobol oo hawshaas si fiican iyagu naga dul qaaday oo dhammaan nadaafaddii ka qayb qaatay. Aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan nadaafadduna waxay ka mid tahay, waa qayb ka mid a iimaanka. Insha allah saynu wada ogsoonahay xanuunkan jira waxa ugu badan ee laisaga ilaalinaya ama lagu hortaga waxa inaa nadaafadda la ilaaliyo. Maanta degmooyinka iyo gobollada Jamhuuriyadda Soomaaliland maalin ay u tahay ololaha nadiifinta si looga hortago xanuuno iyo caabuq walba inagu yimaada. Waxaanu dhammaan maanta ka qayb qaadanay iyadoo nagu hogaaminaya maayirka degmada Buurame Mr. Saleebaan Xasan Xaddi in aan magaalada wada nadiifino gebish ka shirkad ahaan. Marka annagoo maanta shirkadda Badbaadada Sanitation Company aan qaybteedii joogno waxaan kaga qayb qaadanaa inaan meel walbo qashin yaalo nadiifinayno. Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta oo loo asteeyey olole nadaafadeed oo ka hortaga cudurka corona virus oo dhammaan hay-adaha dowladda iyo shaqaalahaba intuba ay wadaan iyo shirkadaha madax bannaan, waxaan leeyahay, waxaan dadweynaha u sheegayaa qof walba inuu meeshiisa nadaafadda u ka ilaaliyo, uu gurigiisa, hortiisa, meheradiisa, xafiiskiisa, intaba uu nin walba meheradiisa iyo xafiiskiisa intaba uu nadaafad ka muujiyo. Ku hadlaya magaca shirkadda Shaaba oo shaqaalahii maaragtay nadaafadda ka shaqaynayay maanta dhex jooga, shaqaalahan aad arkaysid waxa weeyaan shaqaalihii shirkadda biyaha ee Shaaba. Biyaha iyo kolleyba maaragtaana iyo nadaafaddu waa meel bay wada yimaadiin. Mar leyba annagu waan ka shaqaynaa nadaafadda oo shaqaalo gaar ayaa eeriyada xafiiska u qaabilsan oo nadaafadda iyo qashinka ka shaqeeya. Too ay bishu tahay 12-kii bishii saddexaad 2020-ka oo ay tahay olole nadaafadeed oo heer qarana, waxaanu maxaa ku dhahday ka qayb gobol ahaan annaguna isku abaabulnay in la sameeyo olole nadaafadeed oo maxaa ku dhahday aad iyo aad u ballaadhan oo dhammaan gobolka oo dhana. Runtii ka wasaarad ahaan haddaan nahay wasaaradda howlaha dhulka iyo guriyeynta, qayb lixaadla ayaanu ka ahayn eeriyada xafiisyadayada iyo dhammaan dhulkii kale ee aanu kaga qayb qaadan karinayba maxaa ku dhahday hadday tahay gacan iyo hadday dhaqaale tahayba maxaa ku dhahay waanu ka qayb qaadanay. Samaynay nidaam ah in washmaanadu ay dadka shaqaalaha ee xafiisyada ka adeeganaya ay barnaamij ay ugu farxalayaan oo qofkii xafiiska shaqo uga baahnaa uu farxal aanu samaynay si ugu falaxashaan marka xafiiska ay soo galayaan. Nadaafaduna waa muhiim hadday guri tahay, hadday xafiis tahay, iyo hadday suuqa tahay. Nuux kadiya TV-ga caalamiga Star Buurame.